waxaana wanaagsan dadkana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkanihi waa somali american tv oon si toosa idinka soo gudbinayno studioheena ku yaala magaalada minneapolis gobolka minnesota ee cariga maraykanka. ku soo dhawaada daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijkii aan ugu magac darnay randhiiska fanka amaba tayada fanka, waxa aan barnaamijkaasi kaga hadlaynay dhinaca heesaha soomaalida oo heeso fanaaniin hore qaadeen, fanaaniintii ka daba qaaday ee dhallinyaradaha ay sameeyeen qaladaad aada u tiro badan oo dhinaca ereyada ah. waxaa arrimahaasi kasoo shaqeeyey oo isu soo ururiyey cabdiqani sheekh xasan oo a q lagu naanayso, oo aan khadka telefoonka skype-ka kula xidhiiray isagoo jooga magaalada muqdisho. cabdiqani, marka hore soo dhowo. aad iyo aad baan u dhowahay cali. waayahay, bal horta ii sheeg magaceeda heesta maanta dabka inoo saaran ee aynu dadweynaha u sharaxayno. heesta maanta aynu dadweynaha u sharaxaynaa waxaa la yidhahdaa magaceega hoga tusaale ayaa la yidhahdaa. hoga tusaale waxaa qaadi jirtay markii ugu horreysana qaaday saare axmed jaamac, ilaahay ha u naxariistay. saare axmed, haa, saare axmed ayaa qaadi jirtay. midhaha waxaa iska leh oo halabuuray baashe ibraahim waraaba cadde, laxanka waxaa saaray daawuud cali masxaf. saare axmed way ku luqaystay, allah u naxariistay. waayahay, ereyada qaldan bal inoo dulmar, adoo heesti bilaabaya. ereyada heesta la qalday miya? maya, bal ku luuqee heestaas horta luuqdeeda sida ahayd si ay dadku inoola gartaan. heestaas waxay ahayd wax badan baan hoga tusaa, hoos iyo dul baan ugu idho, meel kale aanu helano bal taydana aan hinjiyo, ayay heesta la yidhahdaa. okay, waaye, waa laxankiigu sidaa. inoo sharax marka. marka hablaha waxaan dib u qaaday horta heesa, intaan hablaha gelin ereyada sharaxno. hoga tusaa, horta qor hoga tusaa. hoga tusaa waaye. wax badan baan hoga tusaa, hoga tusaa sadii qoraysaa. waaye, waa qoran. okay, wey, ka saar. beytka labaad ee ereyada qaldan ku jira waxaa ka mid a, naftayda mar aan holado heerarka suuganta galo, sidii hamboos ahay in badan hoos wax loogu shubin. waaye, marka naftayda mar aan holado, ereyga holado qor. waaye, waa qoran. waxaad kaloo dii qortaa sidii hamboos ahay, boostana qor. boos, okay. waxaa kaloo ku xiga dhaxaywaanada hadhe ballan heesaha ku dayo, dhaaxa iyo qor. dhaaxa, eriga dhaaxawaaye waaye waanada habtee, dhaxaywaanada habteebe, habidna iyo qor. habid, okay, haye, dhaxaywaanada habtee. halkaas markaas taad intaad ii qortay, harkiyo labadiisa gelin habeenku way isriixayaan, adduunna hawli kama dhamman intaad hiigsa leedahay, hohey mowdkuna, hohey mowdkuna wuu hareer socdaa, hedduna mooyi, hedna i qor. hedda, hedda, haye, hed, ha, hedduna mooyi goray noqon. beytka dambana waxaad ii qortaa, habar qabee ha noqonine hantada sida haddalaala, hingaadu u dhadacayn cidnaba aan abaaluhayn. waxaad ii qortaa marka, habarqabe ha noqonine hanfade, hanfade adii qoraysa eriga hanfade. hanfade, waaye, hanfade waxaad ii qortaa hingaad ama higaad, labadaba dadku way dhahdaan higaad, hingaadu u dhadacayn. yacnii waa qof aan waxba fahmayn oon hingaadu dhadacayn. waan garanayaa. waayahay, habluhu waa walaalaha haweenka sida hooyada, oraadkeega ku jaqsiisayo iyadana hagar lagama galo, oraadkeega ku jaqsiisayo iyadana hagar lagama galo, eriga hagarna ay qor. waaye, imisa erayad marka iga haysaa? waaye, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal baan ka hayaa erey. waa hagaag. haddaba afarta dumara ee waxyaabahan qalday fanaaniintasiinaba laba dhagax, fanaaniinta ee dambe siinaba laba dhagax, fahiima cishqi, nasteexa indho iyo jamiila jackson. waaye, afartaa dumara weyaan ama haween ama hablaha. marka ereyada sharaxoogii aynu galno, ereyga koowaad wuxuu ahaa hoga tusaale.
hoga erayga la tusaale. qalday yacni waxa weyaan wixii de nafti in la hoga tuseeyo laakiin warta waxba intaynaa lagu bedeli karaa. Cabdiqani waxaan rabaa intaynaa sharaxin erayga hoga tusaale hablaha qaaday bal sida ay u qaldeen maxay ka dhigeen erayga intaynaa sharaxin hoga tusaale mise hoga tusaale horta wayna fahamnaa hoga tusaale sida ay u qaldeen marka hore maxay ku sida yidhaahdeen dee qaar kama booda iyo qaar wax kale yidhiba way leeyihiin laakiinse qaabkan u diyaariyey ba waxay tahay inaan horta erayga fahanno ku soco marka hoga tusaale waxa weyaan yacnihii tusaaley nafta un weyaan waa tilmaamid hogo ayaa lagu tusaaleynaya yani meela pointis baa lagu tilmaamaya un weyaan marka erayga labaad ee heesta waxa weyaan hollado erayga holladid naftayda mar aan hollado holladistuna waa isku dayis tijaabin jirabid waa waxyaaba waa naftoo tijaabiso way waa tijaabo erayga wa ha erayga waxay nagu xiga boos sidii haan boos ahay in badan aan wax loogu shubin markaa boos tibi dadku hablaha qaar yidhahdeen haan boos waxa waysan wax lagu shubtay ma ogtahay waa haan waxba lagu shubana iska kharaaba ha markaa waa shay ay da'weynida iyo gabowgu iyo filweynidu ay ku sababtay nabarro iyo jeexjeexyo iyo daldarro ayaa boos la yidhaahdaa waa sidii halkan ugu jirtaan u macnaynayna inagu si fiican markaa boostu waa taa waxay noqotay hedday noqotay maya dhaaxaa ka horreysa dhaaxa dhaaxa ha dhaaxaa ka horreysa dhaaxa waxa weeyaan dhaaxa waxa weyaan waa in badan ama badanaa ama aalaaba ama qajeel buu qofkaasi ku waaniyey aalaa wuu ku waaniyaa dhaaxay waanadaa habtay waa tan lema ogtahay waa in badan dhaaxay waaye waxaa kaloo inoogu xigays habid habiddu waxa weeyaan ilmaha yari marka aado gacantiisa waxba ku cuni karin ee hadhow wax lagu siiyo ayaa habid la yidhahda marka naftan waa la habaa waanadaa habta marka taasna waa tahaa waxay noogu xigayso maaha hed hed baa ku xigta heddu waa nafta bini aadamka ayaa afka soomaaliga af carabi weyaan nafsun afka soomaaligana waa hed hedwaataasi daliil u ah ama tusaale u ah heesta kale cumar dhuulow qaado ee la yidhaaha hamuun hamuun waan ku qabaa qalbiga waan kugu hayaa heddaydu waxay ku raacday habeen khayr lagu dacaysto ahay nafteeda waxay ku raacday wey markaa ha waa naftay hed markaa waa nafti waaya waxaa kusii xigaa erayga hanfade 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 waxa weeyaan afka soomaaliga waa ninkan waxba hubsan hanfade noqoy maamahaba hanfade ma hubsada noqoy waa nin fudud waxaa la odhan jiray fukucle rag iyo fududa haween markaa fukucle hanfade mahubsade waa isku mid waaye waa nin degdega waa nin degdega waxay noo haray higaad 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 taa dadku iska wada yaqaan bal qof kasta oo isku soo mar ugu yaqaana shay shaygaad higaadiisa taqaanaa waa shay aad si xeel dheer u taqaan markaa qof aanay higaad u dhaadhacayn waa qofan waxba fahmin si wanaagsan markaa ereyadii horta waa intaa waxaa haday erayga ugu dambeeya waa hagar hagar baa hadhay ha hagari hagari waxa weeyaan ka gaabin iyo ku bakhaylid waxaad awoodi karto ood qaban karto ood ku bakhaysho ama aad hagrato ood ka gaabiso weyaan hagari saas erayadii saasa erayadii ku dhahiin waaya ku soco markaa hablaha aynu galno saynaba laba dhagax ku bilaabaynaa baydkii ahaa ereygii ahaa inta kale way saxday inta qalad dumar soo qaadaynaa naftayda mar aan hollado ereygii holladistay tijaabinta ahaa iyadu weyba kama booda waxaa tidhi haddaan naftayda mar idhaahdo oo iyadaa samaysatay intaa iyadaa samaysatay ha waaye iyadaa samaysatay waa tahay way ka booday ereygii halkii ahayd sidii haan boos ahay in badan hoos wax loogu shubin waa eri diidmaa in badan hoos wax loogu shubin iyadu waxay tidhi sidii haan boos ahay in badan hoos wax loogu shubo oo sidii kale ka dhigtaba cagsigii bay ka dhigto haanta boosaba iyadu wax ku shubata waxaa kaloo qaladay dhaaxay waanadaa habtee eregii dhaaxay waanadaa habtee ereygii habis bay dhee ku bedeshay oo waxay tidhi
hadhe oo waaye waa halis nagad bay ku bedeshay yadda. waaye Haa, halkii ahayd hoheyguna wuu hareer socdaa, hedduna mooyi goor ay noqon, unba iyadu ku bedeshay hedduna mooyi si ay noqon, si goor ay noqon, si ay noqon. waaye iyo sina laba macnay kale leeyihiin. waa saase. Waxa ugu dambayntii halkii ahayd higaad u dhaadhacayn ayay waxa tiri ingeda, ereyga hingedan garan waa hinged, hinged iyo higaad waa kala gaar. maxay tiri hingeda? Higaad iyo hingeda. Caruurtu markay waxa jirta hingedu u dhaadhacay waa maxay markaa? Horta malaha ereyga dese u tiri ma garan karo, laakiin waxa jirta erey ereyga u dhow xagga dhawaaqa oo masalan caruurta waxaa la odhan jiray yarka wuu hinginayaa maanta oo kale, wuu hingasho marka maybe hingashadu marka qofku maaragtay yara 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 ilmuhu waaya ku soco way wada hingadeen dhegayso. Hingadu haddaba u dhaadhacday, hingadu u dhaadhacay bay tahay, u dhaadhacayn bay ahayd, negative ahayd moogtahay marka u dhaadhacday hablaho dhan u dhaadhaceen. Waaye waa saasi. Inta aynu kusoo dhaafna marka laba dhagax inta kale waxaanu gelinaa Jamila Jackson la yidhaah. Waaye Jamila Jackson, Jamila Jackson baan ujeedaa. Jamila Jackson waxay tiri xagee joogtaa Jamila Jackson? Wax badan baan hoga tusaa, iyadu waxay tiri wax badan baan hogol kuusaa, waxaan hawl karan hayaa hogolaha. Waaye lain kale gashay wax badan baan hogol kuusaa bay tiri, nio shaqan ku jiraa. Halkii ahayd daa xaywaanada habte, halkii ahayda waxay tiri taa xaywaanada hadhe, yacni qofka taa xaywaanadiisu way iska hadhaa. Taahaywaanada hadhe waaye ninkii taahaya hadal male weye. Waaye qofka kii taahaywaanadiisu hadhaa wariya alla yaqaan haye. Marka iyadu waxay tiri taahaywaanada hadhe taahaywaanadiisu hadhaabay halkaa tiri waa sidaase. Halkii ahayd muxuu ahay hohey mowdkuna wuu hareer socdaa, hedduna mooyi goor ay noqon ayay waxay u bedeshay, gedduna mooyi goor ay noqon waa geddi bay ged ka dhigtay. Haa, gedduna mooyi goor ay noqon bay tiri. Waaye waxaa kaloo ku xiga halkii ahayd geddu u dhaadhacayn, higaadu u dhaadhacayn bay waxay tiri, inkastoo u dhaadhacay iyadu, inkastoo u dhaadhacay. Haa, inkastoo u dhaadhacay bay tiri. Waaye halkii ahayd hooyada laga hadlayo, habluhu waa walaalaha haweenku sida hooyada, habluhu waa walaalaha haweenku sida hooyada, horaadkayga ku jaqsiisay iyadana hagar lagama galo. Halkii ahayd waxay tiri iyadana hadal lagama galo, hadal waaye marka taasina waa taasoo iyadan saasay tiri. Waa heblo Jackson baa halkaa martay iyaduna. Waaye haa, marka labada hadlood ee kale nasdexdayo maxay noo haray iyo Fahima saaday u sheeg. Waaye nasdex indho iyadu laba uunbay sheegto, waxay tiri haba intaas iska deysay, ay miidhan bay isticmaashay u horreysay, ingedu u dhaadhacay, way wada dhaceen habloo dhan dhaadhacay, ingedu u dhaadhacay, hanfadana waxaa tiri infade, ay bay ka wada dhigtay halkii h tahayd, heesta ku socotay h t ba iyadu ay unu bedeshay. Haaye haaye, marka micnayaal kale yeelanaya waxay noqotay inanta la dhaa Fahima Cishqi, runtii waa inanta ugu saxnimo badan oo halka iyagu u wada dhaadhaceen, iyagu umay dhaadhaceen, waxa ku dhaadhacayn way diiday negative bay ka dhigtay. Laakiinse waxa kaliya qaladay halka ay heerarka suugaanta galo, unbay tiri ereyga suugaanta galo. Haa, heerarka ereyga bay tiri ay ka dhigtay, ereyga ay ka dhigtay. Haa, waxa kale oo ay bedeshay barta la yidhaahdo habaar qabe, halkii ahayd habaar qabe ha noqonine ay iyadu abaalgabe ha noqonin tiri, oo abaalgabe xagga dambe ku jiray ayay xaggii hore soo marisa, ayay xagga hore soo marisa.
habar qaba u gooyay. Habar qaba inay haa u gooyo wax tiri abaal gabe ha noqon inay habar qabana meel ka gidisoon meeshii ahay. Way. Marka afartoodi intaas in ku dhaafayna. Way. Sida awgeed cid saxday lama hayo. Okay. Sidi Saar Axmed ay u qaaday ee u baashay abwaanka la yiraahdo u sameeyay cid martay ma jirto. Cid alle cid martay ma jirto macnuhuna wuu bedelan yahay. Okay. Marka heesta ay hablahani qaadeen waa heestii hooga tusaale lamaba odhan karo waa hees kale oo u eg aan waxaanba odhan lahaa Cabdiqaniow hees kasta oo aynu sharaxayno gabdhaha ama wiilasha qaaday markaynu qiimeynayno aan leenahay heblisaasay tiri heblina intaasay ku dartay iminka sida 40 gabdhood oo kale ta ugu sii daran ee ku joogjoogsatay heestii tigir ganaaxa bayn u direyna barnaamij kasta oo waxaan leenahay 40 saase waxu qaldeen laakiin ta ugu qalad badatay waxay noqotay hebla hal tigir bayn siinaynaa waxaa kaloo ila quman waxaa kaloo ila quman inta barnaamijkeenu socdo heesaha fanaaniintu ay qaadi doonto heesihii hore ah inay aada uga fiirsadaan ka baaraan degaan ay baaraan ereyada ay la kaashadaan ciddii af soomaaliga si fiican u taqaana si wixii ay sax u noqdaan ha dad badan qof dad badan baa miisigu garaacaya soomaali badan baa ag joogta marka wax laga record garan cid waxaan iska saxaysaa ma jirto hadda waxa halkan iga muuqda barnaamijkan iyo kii ka horreeyaba qof loo diro inuu baasto soo kariyo oo bariis soo kariyo oo kale war uu kala bedelay waaye inta maxaad ku dari lahayd barnaamijkaynu qaabayna caliyo qaabaynta maxay noqonaysaa haddaynu qaabayno meesha wax kasoo baxaya wax kasoo baxayan heesta iyagu sameeyeena cusub ay leeyihiin waa xasuustii Saar Axmed ay leeyihiin mana aha waxay leedahay wax badan baan hogol kuusaaye naftayda mar aan idhaahdo sidii haan boosan ahayo hoos wax loogu shubtee kataa haya maanadiisu way hadhee gadduna moodisi ay noqon abaal gaba ha noqonine infada sida haadalala in gadda inkastuu u dhaadhacay haweenka sida hooyada horaadkayga ku tartisayo iyadana hadal lagama gale hayska wadata islaantu hadalkayga waxaasa soo baxay may total waa hays kala tani tiiba maaha aynu ka shakeyn marka sida aad u sharaxayd qaabaynta waaye inagoo dadka doonaya inaan toddobaadkiiba laba jeer barnaamijkan aynu usoo gudbino oo ay ka faa'iidaystaan ereyada heesaha la qalday iyo sidii marka hore u dhignaayeen dabadayaal barnaamijkan oo ah qaybtii labaad ee barnaamijka aan u bixinay randhiiska fanka ama tayada fanka intaasi ayuu maanta naga dhan yahay waxaa halkan aan khadka skype-ka kula xidhiidhay magaalada muqdisho oo barnaamijkan in badan waqti geliyey inoona soo jeedinayay cabdiqani sheekh xasan oo aq loo yaqaano cabdiqani mar kale aad iyo aad baad umahadsan tahay aad iyo aad baad umahadsan tahay walaacali tan iyo kulankeena dambe daawadayaal barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono waa cali xalaari oo dhammaanta meedi ka tegay sidaa ayuu nabadgeliyo